madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya ambasador james swin oo ay wehliyaan diblomaasiyiin kale oo ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya kulanka madaxweyne cabdicasiis lafta gareen iyo ambasador james swin oo ahaa mid saacado qaatay waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka xaqiijinta amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa dadkii laga soo musaafuriyey magaalada laascaanood ee gobolka sool oo qaarkood gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan james swin wakiilka xogayaha guud ee qarimada midoobay arrimaha soomaaliya ayaa madaxweyne cabdicasiis lafta gareen ugu mahadceliyey doorka muhiimka ahaa uu ka qaatay dhexdhexaadinta madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble oo ka heshiiyey qodobadii ay isku khilaafsanaayeen taasi oo xitaa sababtay in doorashooyinka hakad ay u galaan iswiin ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyey inuu sii dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laft gareen ayaa saaxiibada beesha caalamka ugu mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan qabsoomida doorashada xaqiijinta amniga iyo hirgelinta mashaariicda waxa uuna xusay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed inay ka go-an tahay inay sida ugu dhow ay ku qabato doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya muna cabdiraxmaan warbaahinta city magaalada muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya